waxaan ka hadlaynaa nabadgelyada iyo dalka kan Soomaaliland horumarkiisa iyo sida loogu baahan yahay in loo ilaaliyo horumarka uu dalkani ku tallaabsaday. Nabadgelyadu waa shay aada u qaali ah oo aadanuhu la-aantood, nabadgelyo la-aantood aanay noolaan karin. Marka sidaa tahay, dalka kan dhib badan ayuu soo maray, iminkana wuxuu marayaa meel aada iyo aada u sarreysa. Bilba bisha ka dambeysa ama sanad iyo sanadka ka dambeysana dalkani wuu sii hagaagay. Haraag iyo dagaal dheer oo halgankii lagu xoreeyay dalkana ka bacdi. Markaa sidaa darteed, nabadgelyadu waxa weeyaan waa tiirka aas-aasiga ah ee Islaamka ama dadweynaha ama adduunku diinka sabaha haystaana ay ku noolaan karaan. Nabadgelyadu markaa waxay u baahan tahay in magaranaysa haddee la ilaaliyo ayay u baahan tahay. Dadkuna sideed ahaan marka ay waxqabsadaan ee ay tacab la yimaadaan waxaa la soo darsaa arrin ah xaasidnimo. Qofka aan waxba haysan ama dalka baaba'san cidi ma xaasido, laakiin cidda la xaasida waxa weeyaan ama la xastaa waa cidda waxqabsatay weeyaan. Marka waxa weeyaan nabadgelyada tan iyo barwaaqada tan iyo horumarkan faraha badanaa aynu gaadhnay wuxuu keenay oo kasbay in layna xisto. Xasidku shisheeye iyo sokeeye labadaba waa leeyahay. Waxaan oran karaa shisheeyaha fog waxaa inagaga daran dadka aynu magaca wadaagno ee magaca Soomaalinimo wadaagno, aynu oran karna waa sokeeye, way inagaga xun yihiin shisheeyaha sababtoo ah waa kuwa maandeeq oo dareersan markii hore intaynu helay aynu u geynay ee ay ku candho beeshay. Maanta hashatan gobaad baa la yidhaahdaa, gobaad ayaa hashan la yidhaahdaa. Way dareersanta, way irmaanta, dhammaan reer Soomaaliland oo dhanna way kafeynaysaa oo way deeqaysaa oo way ku filantahay. Beelaha darafyada iyo beelaha dhexe intaba waa ku filantahay hashatan. Maxay yidhaahdaa deriskeena dhow hal gabna ah oo aan garanaysa waxba dhiiqin baa deriskeena ah oo halkaa inaga soo qoraansanaysa oo maxaan idhaahdaayey maxaa idhaahdaa sharwadeennimada halkan reer Puntland ka soo muuqata ee inoo muuqanaysa ee badhan iyo reer Soomaaliland soo qotoqotaynaysa waxa weeyaan hal gabna ah ayay halkaa la soo taagan jirin. Markaa gobaad ayay waxay doonayaan inay inaga casharsheeyaan. Nimanka reer Puntland waxa weeya dan uma hayaan badhan iyo sanaag bari wax dan ay u hayaan ma jirto. Hadday dan u hayaan waa la arki lahaa, horaa loo arki lahaa insha allahu tacaala. Taana waxaynu kaga gudbi karnaa inagoo iskaashana. Hasheenuna waa gobaade wayna deeqaysaa, beelaha darafyada iyo beelaha dhexe intuba wayna deeqaysaa. Waxaa laga yaabaa beelaha darafyadu inayba naga badsadaan. Marka insha allahu tacaala taana waxaa loo baahan yahay inaynu meel uga soo wada jeedno oo in hal maxay lahay dhashay oo maxay idhaahdaayey deeqisa haysa waxay la tahay hal candhoola ahoo gabna inaanu qabanay. War Puntland waa gabno, waxa inagu yeerayaana waxoodiiba ku filan waayo badhan waxay doonayaan inay naaska badhan la shaqaan ama la wadaagaan ayay doonayaani waxna seexo ay u sidaan ma jirto. Haybtuna waa wax la wadaago, isurkuna waa wax la wadaago, laakiin dalnimada iyo derisnimadu waa ta magaranaysa ay ka muhiimsan dhalashada sababtoo ah isku dhex qaldami maayaan nimanka dhabeeco ee majeerteen iyo nimanka sanaag bari ee reer Soomaaliland iskuma dhex qaldamayaan. Waa la kala yaqaanaa, waxa weeyaan waa arh iyo geel oo kale. Marka insha allah ninka isirka ku meeraysanayaana adan xamar ban anaguba la isirnahay, kuwa yaala koonfur ayaanu la isirnahay, laakiin waxna kala kaxiyay siyaasadda. Isirka iyo siyaasadduna waa kala nooc. Taasi waa taa waxaan uga gudbayaa dabayl in haysay ilaa laba sano, dabayshaasoo ah magaca Ismaaciil Sheikh Isxaaq ama magaca Garxajis la yidhaahdo. Dabayshaasi waxa weeye had iyo jeer markaa aragtaan roobku ma ku daayo dabayl dhaadheer oo xuruufti dhaadho marba dhinac u dhaafta ayay leedahay. Dabaysha Garxajis mar waxay leedahay nabad ayay ku baaqaysaa oo nabad bay sidaa, marna dabayshaasi waxay sidaa maxay ahayd maxay idhaahday insha allahu tacaala haddii ilaahay ka dhigo colaad bay sheegaysaa. Dabayshu hadeerto dabaysha Ismaaciil Sheikh Isxaaq ama Garxajis sida aad u taqaaniin hadeer waxay sidaa
oo inoo tustay oo ka muuqanaya nabadgelyo iyo barwaaqo ayaa inooga muuqanaya. Waan ku taageeraynaa odayaasha Hargeysa jira, kuwa tabca ka hadlaya, kuwa ood weyne ka hadlay, intaba waxaan ku taageeraynaa nabadgelyada iyo barwaaqada ay sheegeen. Ilaahay waanu ku hawlanahay, innaguna waa ku taageeraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ugu taageeraynaa dee nabadgelya ina deeqda, nabadgelya ina deeqdo oo colaad waxba inooma tarto. Waxaan ka xumahay odayaasha waxgaradka ah ee cuqaasha ah, ee suldaamada ah, ee ugaasiyada ah, ee dalkooda dhexdoodii lagu mariyay raxan ciidan ay soo dhex marisay, ee ceregaabo ka soo baxay, ee burcay u soo sadcaalayay, ee raxanta ciidankii ay soo kaxaysay, aad iyo aad baan ugu xunnahay. Sababtoo ah shaki uun baa jira, odayaashuba mara hadalla ka dhacdhaceene wax colaadu halkaa ka jiray may jirin. Laakiin sideeda ahaanba dhaqanku waa ka mamnuuc in la gelbiyo oo weliba raxan ciidani gelbiso, aad iyo aad bay mamnuuc uga tahay. Taana waxaan leeyahay si looga dugtoonaado waa in carabkeen iyo uurkeenu isku mid noqdaan. Odayaashaana calaa iyo xaal Hargeysa ku maqan hadda iyo kuwa tabca ka hadla intaba waan soo dhaweyneyna, aad iyo aad baan usoo dhaweyneyna insha allahu tacaala. Waxaa layidhi soomaalidu had iyo jeer maamahay sarbeeb bay wax ku qabsataa. Waxaa layidhi toban jir aad orod ka weyday waa quus baa la yidhahdaa. Inuu kumaku toban jir yahay wax ka orod badan, wax ka dhacdhac badan, meel walba uu koraya waxba ma noqdo. Waxa layidhi toban jir aad orod ka weyday waa quus baa la yidhahdaa. Labaatan jir aad ka weyday baa la yidhahdaa insha allahu tacaala. Xarago ninka labaatan jirka wuu xaragoodaayo isagu waxawey wuu qooqan yahay qooqiisu, marba waxaanu iibsanayaa dhibidiiya, marba maryuu iibsanayaa, marba kabuu iibsanayaa, marba wuu shanlaysanayaa, marba wuu is eegayaa. Waxawey waa dhibidii inagu dhibida waxay noqon awrta ta ku taalan ragga iyo ragguna way leeyihiin, dhibi bay leeyihiin. Marka labaatan jir aad xarago ka weydayna waxa la yidhaha waa quus baa la yidhahda. Waxa la soddon jir aad xilo ka weyday ama reer ka weyday oo aada guur ku arki weyday waxa la yidhaha isaguna waa quus baa la yidhaha. Sababta ninku soddon jiro waxba uma harin lacdankiibuu ku jiraa halkuu kala lacdami lahaa ma garanaysaa dhiggiisa ayuu joogaa. Marka soddon jir hadduu gaadho oo aada ka weydo guurna waa quus baa la yidhahda. Afartan jir waxa la afartan jir aad lix jecel ka weyday waa quus. Sababta ninku afartan markuu gaadho uu kala baran yahay saddexdii cimriye la sheegay laba cimri uu soo qaatay. Marka waxaa looga baahan yahay inuu wax kasta la jecleeyo, hadday dalka noqoto, hadday dadka noqoto, hadday deriska noqoto, hadday maganaysaa dhinac kasta noqotaba waxa weeyaan lix jecle haddaad ka wado lix jecle yeelan waayo isaguna waa quus baa la yidhahda insha allahu tacaala. Waxaa ku xiga lixdan jirka ninka afartan jirka waxaa ku yidhi konton jirka ku xiga waxa la yidhi konton jir aa tala ka weydi waa quus baa la yidhahda. Wama hadduu konton gaari oo uu geedka yimi oo aanu tala sheegaynin oo aanu waxbaba tibaaxaynin oo uu talinba waayey oo uu kontonna gaaray waxa la yidhahda waa quus baa la yidhahda. Sababtoo ah konton jir waxa u haray cimrigii wax yarbaa uga haray, talena waad ka weyday waa quus baa la yidhahda ninkaasi. Marka insha allahu tacaala waxaa ku xiga konton jirka lixdan jirka ayaa ku xiga. Waxaa la yidhi lixdan jir aad ka weyday alla ka cabsi oo ilaahay ka biqi waayey oo dadka waanin waayey oo ka qaldan qaban waayey oo xoolihiisa ku bixin waayey oo maxay idhahday ordi waayey oo nabadgelyadu hal fadhigeed naha joogta ee meesha wax kale qaban waayey oo magaranaysaayey alla ka cabsi odhan waayey war dadka ilaahay ka qaba odhan waayey waxa weeyaan waa quus baa la yidhahda. Lixdan jir aad ka weyday alla ka cabsi waa quus baa la yidhahda insha allahu tacaala. Marka waxa weeyaan toban jirka iyo labaatan jirka malaha talo ma haysay soddon jirka afartan jirka konton jirka iyo lixdan jirku ragga meel walba hadda ka hadlaya ee waxyaabaha khalad iyo saxaaba ku hadlaya waa raggii looga baahnaa inay lix jecladii yeeshaan ta dalka iyo ta dadka, waa raggii looga baahnaa inay magaranaysaayey taladii yeeshaan, waa ragga looga baahan yahay maanta ina alla ka cabsi oo yidhahdaan war ilaahay aan ka baqno. Waxa weeya Ismaaciil Saxaaq ayaa hadalkiisu dhowr sannadood baxaya. waxa weeye Ismaaciil Sheikh Isxaaq rag buu la dhashay, maadi maaha reer Sheikh Isxaaq waa sideed baa la yidhahdaa inta ku dhaqan dalka, inta ku dhaqan maxay Yemen nin baa ku dhaqan baa la yidhahdaa, laakiin dalka inta ku dhaqan waxa weeyaan insha allahu tacaala waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo waa sideed baa la yidhahdaa. Sideedaa nin ee reer Sheikh Isxaaq waxa weeye Ismaaciil baa keligii qaylinaya ama garxaj saa u taqaaniin, inamadii kale ee la dhashay maye. War Ismaaciil hadduu qalqaali yahay oo qalqaalino Ismaaciil ma qalqaaliba oo wuu qalqaaliyoobi, mise Ismaaciil wuu dulman yahayo inamadii kala daawanayo oo leh maganaysa hadee ku daawanaya khaladka laga khaldan yahay oo aan qabanayn, mise inamada walaaladii ah ee ilma Sheikh Isxaaq maan Ismaaciil qabanayn oo Ismaaciil baa qalqaaliyoobay, mise waxa weeyaan Ismaaciil baa laga gardaran yahayo inamadii la dhashay ee reer Sheikh Isxaaq ayaan maganaysaayey khaladka ka qabanayn. Waxa weeye Ismaaciil hadduu saami doonayana waxaa looga baahan yahay todobada nin reer Sheikh Isxaaq inay saamiga wax ka siiyaan, yidhahdaan war dee Ismaaciil saamigiisa ha la wasiiyo.
wax kale oo loo baahan yahay in gacmo wadajir bay wax ku noqdaane sideedii nin ee reer Shixsaxaaq inay isu yimaadaano waxa weeye Ismaaciil Shixsaxaaq ama Garxaajis in badan buu qaylinayay war hadduu gar leeyahayna gartiisa la siiyo war hadduu gar daran yahayna la yidhaahdo Garxaajis Shixsaxaaq ama Ismaaciil Shixsaxaaq qalqaalinimada jooj la yidhaahdo waad mudnayd raggaad u weyneed mudanihii baad ahayd waxa weeyaan maanta qalqaalnimo laga in loo sheegaabay ahayd markaa waxaan ku talin lahaa oo soo jeedinayaa waa tara hadalkaygu in ma garanaysay gacmaha la isqabsado oo nabadgelyadana aynu ilaashano oo waxa weeyaan dad badan oo cadow inagu dhex jira basaasiin baa ka buuxda waddanka waanu ognahay dad badan baanu ognahay waxba u qarin mayno oo meel shisheeya lacag ka qaata oo basaasiina oo ciidaa ka badan timahaaga ka badan ayaa hargeysa burco iyo waddanka isku soo gurayo aynu ognahay oo shaar Soomaaliland sita basaasna oo meel kale u shaqeynaya waxa weeyaan basaasiinta waddanka ku soo lacag qaadatay ee waddanka fadhidana insha Allah taala waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada joosan doono waan la ogyahay waanu arkayna ciidankii dalkaanu nahay shacabkii dalkaanu nahay dhagahaana taagan waddankan dhaqaale badan baa nagaga maqan xoog badan baa nagaga maqan ummad badan baa waddankan aanu ku weynay ninka maanta in yaroo lacag nagu soo qaatay nagu dhex jiro war waanu ku arkayna war waanu kuu jeednaa waana iska kaa qabanayna cadowgana halkaa Soomaaliland ee Soomaaliland usoo dhaaranaya reer Puntland waxaan leenahay insha allahu tacaala candhuufta dib u liqa waa isnaqaanaayo dagaalla waa isku naqaanaa kartina waa isku naqaanaa deeqna waa isku naqaanaa si walba way isu naqaanaaye intaynaan iskacan gelin gelinka horaa dagaalantaan nin gelinka hore gelinka ma dagaalamaya halkan jooga nin halkan waxa jooga meel walba soo maray oo meel walba soo jiiraya cirka iyo dhulkaba waa idinka garaaci doonaa haddii aan faraanaga la bixin oo nooga tegin dhulka yagaar iyo Soomaaliland ama baran ha noqoto ama dhahar ha noqoto ama laasqor ha noqoto xuduudayada waanu soo xulaynaa in maadhreenaya nadaaya haddaan nadeyn weydaan cirka iyo dhulka waa idinka garaaci doona haddii ilaahay ka dhigo waana isgaranaynaa gelinka horaad tuurtuuri jirteen wax gelinka dambena waa carari jirteen insha allahu tacaala ragguna waa raggii marka insha allahu tacaala nimankaana waxaan leynaa si aan ugu daaya reer Soomaaliland dhammaantood waxa looga baahan yahay gobaad waa ina deeqaysa waa dararsan tahay waana ka wada dhargeyna dhammaanteena waa inugu filan tahay waxaan idinku baraarujinaynaa il maadhreenayaal gobaad weyna deeqda inuu dayac ka ilaashanno oo aanay inaga candhooloobin kuwa halkaasay hal candhooli haddii arba inooga muuqataa gabagabadii waxaan ku soo gabagabaynayaa Ismaaciil Shixsaxaaq waxaan leeyahay ilmo Shixsaxaaq inta kalena erey baan odhanaya ereygan odhanayo Ismaaciil Shixsaxaaq waxa weeyaan Ismaaciil Shixsaxaaq walaaladii ha u yeedho ha kulmiyo ha ka shaqeeyo ha isugu yeedho waxa uu tabanayo ha u sheegto haddii ay yeelaan waa alxamdulillaah waxa uu tabanayo Ismaaciil Ismaaciil Shixsaaq haddii diidaa bilmetel maanta siyaasad iyo itaan baa in kala qayb qaybiyay waxaanu baa layno soo diray ekfakshane oo khatar ah haddiiba ay yeeli waayeen ma Shixsaaq Ismaaciil oo ay aad afkaran weydo hana dirin hana dagaalin hana la colaatamine shahaado ugu fariiso shahaado ugu fariiso oo iyaga isaga ka iman doona deeshi shahaado ugu fariiso oo waxaan u ducay markaad u ducayso way kuu imanayaan haddaad la dagaalanto kaaga sii daran haddaad colaadiso kaaga sii daran waxay ila tahay haddii aad shahaado ugu fariisato u ducayso in midba mar isaga ka imanayo marka aad hadafkaaga gaari doonto Ismaaciil saasan kula talinaya ilmo Shixsaaq inteeda kalena waxaan kula talinaya war Ismaaciil Shixsaaq in badan buu qaylinay ilmo Shixsaaq maxaa u aaminsantiin maxaa u hadlu weydeen maxaa Ismaaciil u eegweydeen arrintiis maxaa ugu yeeri weydeen hadduu keligii cadhaysan yahay oo wax tawday ilmo Shixsaaq inta kale maxaa ugu yeeri weydeen oo u oran weydeen maxaa ka maqan hadduu markaa Ismaaciil qalqaali dee qalqaalnimo wato dee walaaladii baa tiina inay qabateen xaq balaydi kuleeyi laakiin aamuska ay aamusan yihiin ilmo Shixsaaq intooda kale aad iyo aad baan u dhaliilay aad iyo aadna uga soo horjeeda arrinkaasina arrin loo baahan yahay haddii Ismaaciil markaa u yeernaan waxa uu wataa ay dowgal noqotana dee ha laga daayuun baa idinku filan haddii magaranaysa Ismaaciil khaldan yahayna dee la taliya hadduu taladiina qaatana alxamdulillah hadduu taladiina qaadan waayana dee si jaayada ilmaa reer ugu fadhiisto idinkuna u duceeyaa